بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ونعكسن داود يا الكل صور وهذا برامج كفلقين تعتضوات كي بهالجرات كداوت أنا ستان سبورتسا وحنكو يقدونا فلقين تمان تكلن كحساب بدنا يود حيك وحها تشيلسي يا يصيدو كره ليفربول كلن كاسو كلن مركزي على وذا سجيا وانا كلن كي وح حساب بدنا تاني فروتان كريال كبريمير ليغا M.M. Shabley أي استوديو هاي يقولوا سجن صورو شابلي سعادة الله ما سنت هاي صدق كل صاحب بدنا أركها يا سلام يا عيارتان أتكو هذا جاك كده عيدون تجران قلبات كل دن كويالة سافون بريج جلسي يكو عيارته ما ميت كم من عيارها بالله هو أهريال كإنجليز كهدنا أقو هذاك جلسي أدو وعر رئيس إنه جول دري كسيو عيارته عيارة بالله هو أهريال كإنجليز كبريمير ليغا ليف بولو أيضا ربط إنه سيح جستو قوله هذا سمر كان أهريال كربط إنه دفاعته صحيح مهمة إسمه لاعب كودن بيلو سوريجان ويهي دياغو جوتا الكانترا ويلو وريجان وعيارتا قيب كنو قندونو عيارو بدنا عيار لفلن كرا إن كوحد كلوب وكوحد عدادس كو بدن مساريه هاي ما دامي تا كوحد جامبيون كوحد جامبيون كي هرياك الدفاع عنيسا جلسي يقول إذا العقب بدنا يولن بعد سوق إقليان كوحدو دا لكن صحيح إذا بدنا كوحدو ويكما غيهين داو عايهين حكيم ساج عيارتوغ لغو مقا عاو تياغا سيلفو وكمي دي هاي تيمو وين عياري نينو حاواي وجي فران او بسمار كان بوس قاعدة شدي سوي عجيب تهي طبعا صحيح دي بقى عيارتي وها عبسولد عيارتي كواد عيارين جلسية لما بول واحد دبل ياب لي كلوكو من كوحدا ليديس او ليحي تواصلنا كدب تيميد هريالكا اصولا بات بريمير ليغا افري سدح عامفيرا لغو عيار لما بول مدة لبا سنة لما بول لغا معت كان عيارها هريالكا قرون كذا أنفيل وصيف عن عيارين لكن أفر سدح هل كان سحاك تصال وح سمارة اللي ببول أو عيارته إذا دلي أن كان دليو أو كبده عيارته أو بنا أو فرن أو مركز أي ويرهن ذي كتشتان هذا يجر إما مركز يقول ليان أو أنت بدل وياك صوب عن رنك دافع توبر قرص نيكن دفاع هولن فانديك قلات بدل نسمينا عياره قدم بي عياره بشي جولاي أرسنال عيارين قلات بدل نسمي كوكا لوغا ساري كل كليريس قلات بدل نلها حد بدا حوغا نكن كرسوني دي كبدتي وحبدا نقلديهن ها فسحنا أجرين وكوحد نولي ايتهاي عيارتوي كتشانيسو قول هايهان جلسيا سدي يتوان قول او لغو برتما ميسادي ساقال كمي ده السوق وقلت كل هكادشين كيبا كيبا ولي لنبادو آمنا قول هاي بميرا اهداء يرواي هاد من دي اوصو صعدا عبسولد انك سو صحيح بدان يسمعين جلسيا ولي هالك كبوكتو ميسان داوين واي قول هاي ناي هلانا سيفي عنو عيارا يان كوح دلنرا هوتا طوبار دلنرا مامولايا وي آدي مركاسي او عابوينهين aadna u ciyaaraan waan ciyaar markaasi xaaladeeda wadata oo aan la qiimeyn karin waana mid marka loo eego sidii hadda u socdaan een markaan fiirino liverpool kulankii ugu dambeeyay oo dabcan waa kulan ay si dirqiyo ku badisay 4-3 sheekadu ma sahlano een mislaadahay liverpool inkastoo horyaalku u bilow yahay een sanadan waa loo yaaba qaabka ay ku bilaabtay liverpool sanadkii hore saanay ahayd waxay la ciyaaraysay kooxo inkastoo ciyaaraha waaweyn ay ciyaaro badan kadib ay ciyaartay haddii waxa moodaa in natiijada ugu horeysay la kulmeysaba jalsiyo saxiix fiican sameeyay ay wajahayaan ladies oo horyaalka cusbeedna si dirqay kaga badiyaan kulankooda furitaanka waa horyaalka waxaasan waxa ku muhiimsan in anfield iska ilaali in looga adkaado jalsi hadii ay dhaafaan caawana waxay noqon doontaa in liverpool wali ay tijaabada ku sii jiri doonto inkastoo kulanka caawa Stamford Bridge uu ka dhacayo ciyaarta xigta aasan la ciyaar doonta liverpool marka wali waxay ku jiraysaa tijaabooyinka in kooxdan horyaalka difaacan karto in difaacan karin xal waan ogeyn wixii ku dhacay unitedka ayadoo ku ciyaareysa gurigeeda ciyaartoodii hore fasaha ciyaartoodii weerarka ciyaartino ayagoo wax target aan ama halis aan sameyn dadka qaar ayaa ciyaarta dhameystay ka dhimata Manchester marka loo fiiriyo qaabka uu ciyaareysa kulanka xalay garba Neville oo Sky Sports la hadlo waxa uu yiri bartilmaameedka ugu weyn ee Man United hadda raadinaysa waa Sancho ana waxa dhihi lahaa yiri waa inay ka dhigtaa difaac waa inay gadataa kooxda mar waxa sabar waxaad ogaataa mar hadii kooxdu ay ka dhisan tahay gadaal gool waa imaanaa laakiin hadii ay gadaashaada furan tahay oo adiga lagu soo hordaayo goolna aan keeni karin dhibaatada leedahay Man United waxa ay hadda hal meel kama dhisno Man United difaac kama dhisno
weerar kama dhisno qadax kama dhisno meel hadda laga qaato ha meel hadda laga qaato Man United oo dhihi kar waxa haysta ciyaartoydaas waxa haysta ciyaartoy mar walba gool dhalin kara aad iyo aad Tottenham Fury waxa la soo wareegay Gareth Bale deeni ku helayn hal sano ama ha kulan hataa way soo caadi u soo gateen ciyaarankaas Man United waxa soo dhama fiirin waxa soo dhama helin inkastoo Man United ka fikireys daala Man United ka fikireen daala iyo mushaaradka 600 kun oo qaadanaya Bale 300 kamid Tottenham bixinayso 300 kamid Real Madrid bixinayso waa qaybsanayaan taageerayaashu waxay ku dhigayeen Edward oo ku tilmaameen inuu san kooxda u qaras gareenin xidigaha marka ay doonayeen inkastoo Ole Gunnar Solskjaer ku dhis cadaadis uu ka heesto dhankaas oo hadii uu xidig weyn dalbada xataa aan loo soo gudayn gudiga Flint Sportska dhibaato ay ka jirto aan ka soo tagno guuldaradaas ee Manchester United soo gaartay kulankaana u soo laabano Chelsea Super Frank Lampard taliyeeyayguuda dabcan waxa uu sheegay in kulankan ay kooxdiisa tijaabo u tahay furitaanka Premier League wuxuuna tilmaamay haddii markaas uu guuldareysto inay ceyb ku tahay saxiixada cusub markaas ay soo qaadato Chelsea ka waran isleedahay way ka faa'iideysan karaan saxiixada Chelsea kulanka caawa inay isku muujiyaan mise saddex dhibcood leeyeen labada kooxood Liverpool ay gool iska badan laakiin wali marka waxa koreyso Chelsea marka loo eego goolashay dhaliyeen iyo goolasha Liverpool laga dhaliyay aad iyo aad Lampard koox dhalinyaro wataa oo aad ugu soo fikiray qaarkood uu kala soo shaqeeyay koox Derby County laakiin magnaashaha ciyaartoydan ayaa sababi karta in dhinac kale loo rogo kulankii Brighton si fiican u ciyaareen si fiican markaas u soo gudbiyeen Liverpool performance ay soo bandhigeen kulankii Leeds aad u fiicnaa sababtoo ah waxay diideen in ciyaartu ay fasaxaan ama ay ka dhigaanba ciyaar markaas guuldaro ay la kulmaan Ambrejo sidaas oo tahay wali waxaa jira magnaashaha dhowr ciyaartoy oo kooxda Chelsea ah saxiix cusub ka maqan Thiago Silva oo PSG u soo ciyaaray Hakim Saj oo Ajax ka keenay Mona oo ciyaartoygii dhaawac ka baxay Grimo ciyaartoygii dhaado waa dhamaan ciyaartoy dhaawac ah oo kooxdan u ciyaari doonin Liverpool Alex Oxlade-Chamberlain kaliya ayaa ciyaariyanka aan kulankan ciyaari karin Thiago Alcantara ayaa la leeyahay uu ka qayb qaadan karaa ciyaartan inkastoo aan la hubin waxaa jira xaalado marka loo eego furashada bilaawga horyaalku kooxaha waaweyn ay markaas isku gooshis geliyaan tijaabooyin badan soo ma sameeyeen kooxaha tijaabooyin badan waxa ka wada horyaalku ma ku dhamaado horyaalku ma ku dhamaado muddo 2 bilood ah ama 2 bilood ku dhow ay kooxuhu xiyaajineen pre-season Chelsea Europa League ka soo hareen Liverpool Champions League laga soo reebay daal badan ayaa jira fasax dheer ma qaadan ciyaartoyda coronavirus ay jiray social distancing aad loogu dagaalamayay gudaha Britain hadda waxa soo baxay walaac cusub oo ku aadan in la xakameeyo goobaha la isugu imaanayo xafladaha bisha October uu wasaaruhu fasaxay la isugu imaado garoomada laakiin waxaad moodaa in bisha December ay u dhici doonto marka waxaad moodaa in wali jahwareer uu jiro hadii Liverpool laga badiyo lama dhihi karo Liverpool aad u lidataa hadii Chelsea laga badiyo lama dhihi karo Chelsea aad u lidataa sababtoo ah marxaladaha bilaawga xilli ciyaareedka la maray waxba lagu ma qiimeeyo waxba lagu ma qiimeeyo ciyaartoydu hadda isqabsiga ma fiicno marka waxaan arki jiray in ciyaartoydu kooxu marka la soo wareegaan ay la aadaan wadamo kale oo ay soo ciyaaraan ciyaaro saaxiibtinimo halkaas ciyaaranka lagu soo arko waxtarkiisa oo lagu soo arko waxqabadkiisa lagu soo tijaabiyo tijaabo badan ma dhicin kooxuhu waxay ku ciyaareen gudahooda aad looma qiimeeyo Liverpool aan filayay in Germanka ay aaday Stuttgart ay la soo ciyaartay marka waxa moodaa in wali lagu jiro xaalada aan wax lagu qiimeyn karin waaba hadda horyaalka ba tijaabo marka horyaalku fasaxna ma galay Premier League siisa loo ciyaarayaa marka la gaaro xitaa sanadka cusub horyaalada Germanka Spain iyo Italianiga oo kale iyo Faransiiska xogaa fasaxay galaan Tuks ama Wiga Ingiriiska waa leela waxba la boxon dhayaaba la ciyaaraba oo ciyaaraha isdaba xariirka ah isku soo xidhay Ingiriiska wali wixii ku dooday FA ga inay ku adkeystaan in saddex bedel la isticmaalo halka horyaalada kale ay rabaan in shanti bedel la isticmaalo UEFA madax wadasho waxay sheegeen in qorshaha shanta bedel ay tahay in wali la dareemayo daalka ciyaartoyda maadaama muddo ku dhow 100 ciyaar maalmood aan boon la ciyaarin oo kadib la isku imaada garoomada kadib la yiraahdo la ciyaaro kadib bedelka la badiyay qaarkood waxay u arkaan isticmaalka bedelka badan in fursad u noqon karto soo saarista jil cusub kooxda haato qaranka haato
iyo waliba waxyaabaha kale ee ku saabsan fursadaha ciyaartooda dhalinyarada ah kooxda kamid ah inay helaan. Marka ciyaartan aad ay u adag tahay, waxaa lagu qiimeeyaa ciyaarta ugu fiican ee toddobaadka labaad ee horyaalka Ingiriiska ama ciyaarta labaad ee ugu adag toddobaadka labaad ee horyaalka Ingiriiska. Sheekooyin badan ayaan ku dahsoon oo Liverpool iyo Chelsea qudheeda ah. Shablo dabcan waxaa la sameeyaa saadaal kulankan oo taageerayaasha codadkooda ka dhiibtaan. Markaan fiirino saadaasha markaasi live score-ka ay sameysay, Chelsea ayaa la siiyay guusha 42%, halka Liverpool la siiyay 30% taageerayaasha codadkooda dhiibtay. Barbaraha ama darawgan waxaa la siiyay 28% ka waran kulankan. Inkastoo websaydada caalamiga ah ee dadka aad ku qiimeeya ciyaartan ay saadaalintooda badanaa ay ku sheegeen ciyaarta in noqon doonto barajo, qaarkood hal hal ay soo qorayeen, qaarkoodna barajo bilaa gool ay soo qorayeen, laakiin waxa raacsanahay kuwa dhahay gool la iska dhalinaa barajo ah. Liverpool weerareen halis badan ay wadataa, gool dhalin kara. Chelsea sidoo kale qudheeda qadkeeda dhexaa gool dhalinaya, weerarkeedan gool ay u dhalinaya, difaaceedana sidoo kale gool u dhalin kara. Marka barbara haddaba naqas waxa aaminsantahay gool la iska dhalinaa, labada koox shabaq way gaarayaan, laakiin barbara dhaca bilaa goolka ah ayaa muddaa inuu xoogaa uusan fiicnaan marka loo eego siday hadda socdaan. Tusaale ahaan, Chelsea weerarkeeda aad u qurux badan yahay, way isfahansan yihiin kooxdan. Klopp, Thiago Alcantara 20 million, 40 million ku dhow waxay kusoo qaateen Diago Jota, way baxeen. Liverpool ay imaaday, Chelsea ay imaaday, aaday markaas u ciyaar 12 ciyaarood ee Chelsea iyo Stamford Bridge ku ciyaareen, 3 barajo iyo 3 ay lumiyeen ridiska 6 kamid ah. Chelsea 2 ibar oo ciyaar looga badiyo gurigooda FA Cup ayaa ugu dambeysay bishii March, markaasoo 2 ibar ciyaar ku dhamaata ah. Liverpool xoogaa waxaa moodaa in koobka ku guuleysatay, in xilli ciyaareedkuna ay ku bilowdeen xilli fiican oo si fiican u ciyaarayaan. Marka mar walba waxaa aad moodaa in sheekadu ay tahay wax ka duwan siday hadda u socdaan. Liverpool waxay u baahan tahay inay badiso, Chelsea waxay u baahan tahay inay badiso, labada kooxba badiso u baahan yihiin. Marka loo fiiriyana waxaa xidigaha suuqa markii la gala Chelsea ugu badan, oo Liverpool waxay ceshatay xidigaheeda oo qaar ay qandaraaska u kordhisay iyo qaar maxaan ku dhahdaa yaryar ay soo qaadatay. Markii loo fiiriyo qarash gareynta Chelsea ku badan oo suuqa gashay, haddana misleedahay kulankan uu isku muuji karaa Salah iyo Sadio Mane. Of course, sababtoo ah waa labada xidig aan suuqa ilaa hadda ku jirin aan la doonayn. Salah wuxuu ka hortagaa kooxdiisii hore ka hortagaa, inkastoo markii qaar uu xushmay jiray markuu gool ka dhaliyo. Hadda waa dhamaadeen ciyaaraha markuu gool dhaliyo, waa dabaaldega. Waxaana muddaa in Salah uu yahay bartilmaameedka ugu weyn ee kooxdan. Arrin kale oo Calvin Hartz iyo Tuchel Leverkusen ka keenay Chelsea, Bernie Brighton lama ammaanin, ammaan fiican ma helin. Qaabka uu ciyaaray ma ahayn qaab markaasi ay jeclaysteen taageerayaasha. Timo Werner dhumashadiisa, isku dagiisa ciyaartu markuu gool inuu dhalin rabo waxaa laga dareemaa baahida. Hadduu markii ciyaaryahanka dadaalaya oo baahi haysto, baahi badan ay hayso, mar walba wuxuu yahay laacib socdo oo tusaale ahaan raba inuu markaasi saameyn ku yeesho kooxdan. Waxaana in ka badan waxyaabaha aadka loogu qiimeeyo oo loo badinayo. Saxiix cusub baa jira, Ben Chilwell oo Leicester ka keenay Chelsea, ciyaartana ma ciyaari doono oo dhaawac waaye. Hakim Saja dhaawaca, Thiago Silva dhaawaca, Marko Kovacic ayaa sano ridkan qaatay xadaaleedkii ugu dambeeyey finaalka FA Cup-ka, kaasoo markaasi ciyaartii hore ku seegay. Difaaca James iyo Zuma laba ciyaartooy waxaa waa gool dhaliya difaacooda, laakiin aad loo ammaanin special Zuma, laakiin ciyaartooga lagu magacaabo James laacib cajiiba waaye. Laakiin difaaca maalinaad marka loo eego difaaca Chelsea fiican, Zuma iyo markaa laga hadlaya James, Cesar Azpilicueta nin aqli ku dheelo waaye, laakiin marka loo eego dhinaca guduudka asaa ka fiican. Cesar Azpilicueta nin fiican waaye, daa waaye, garoonku aad ku jiray, si fiican u ciyaarayaa, isfahanka dhexda aad u fiican yahay. Antonio Rodrigo dhaawiciisa badan, laakiin dagaalkiisu waa fiican yahay. Qalaadkiisa qaybta hore garoonka laga galana aad ay u xun yihiin, laakiin nin maskax ku dhiilo waaye. Christian Pulisic lambar 10 ay siiyeen, waa ku raacsanahay. Ninka Mareykanka kasoo jeeda aad u fiican yahay, wuuna filjigan yahay, qaab ciyaareed qurux badan uu ciyaaraa. Bill Gunner galma wuxuu la dagaalamaa dhaawac soo gaaray, aada u xumahay inuu ciyaartan u seegi doono. Wayne Rooney oo usoo ciyaaray United-ka iyo Everton wuxuu ku tilmaamay ciyaartan inay tahay kan ugu fiican ee loo arko inay tahay bilaabashada horyaalka.
كوستا تمسيك لسو قادت ليفربول نفي عن واي شختر شخيريا عيارتان ادو داوع واي جنبرنا كامل عيارتو وقت غير داوع اه في ديفانديك وحا داك كهلي قلات كيس او بدن عياري او دنبي حد لو قيمي نتيجه دينا كلا او دحايسا ليهي جول معفيال اه جلسي او جوجو تيما وينا او اومر جول كيس او غورن دلي اه او جوجو marka wa hadii uu ciyaartan qaldo ayaa liverpool laga badin karaa leeyahay sidii qowrada ay leeyahay chelsea kibe goosha galin karta james soo safi karta rodrigo zuma waxa ciyaari kara ciyaartooga asbal kuweta kante kovic kante ma fiicna bari ugu dambeeyay qaab ciyaareedkiisa laakiin kulankii brighton ee badan uu ciyaaray kulsoon hodo odaa odson odaaya ciyaartoo fiican oo bayer wali ay xiiseenayso Havertz Mount Iwena ciyaartoy fiican qaab quruux badan doortay lineup-ka Liverpool Alisson Diarra Alexander Alon Gomez iyo Van Dijk Robson Henderson Fabinho Kai Salah iyo Firmino iyo Mane ciyaartoyga Fabinho kulanka Leeds marka la keeno ciyaartu wax badan bedelay wali waxa moodaa doorashada toobaru u yahay ciyaarahanka marka waxa moodaa in qaar kood sida hadda wasadkan arkayna 2-2 ciyaarta 2-2 saaracsanaha waay gool ciyaarta waa la iska dhalin kara laakiin ciyaartu bila barajo ibar ah anuu ma aaminsan in dhici karto qaab ciyaareed kale Liverpool qaab ciyaareed kale si marka qiimeeyno hay gabagabada isla soo gaarna ad qibradaada adeegso kulanka muxuu ku dhamaan karaa anigu waxa sidii kara si dadka hore u dhaheen barajo aan oran kara wali barajo gool ah ay ciyaarta ku dhamaaneysa anigana Chelsea laba ibar ku badanayso absolutely waa saadaashayda ay waan arki doonaa waa tahay gudahan intaas ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo falqeyntii kulanka Liverpool iyo Chelsea aad ka daawaneysaan Stan Sports Samara iyo Shobloidin leh. Amaan Allah.